munaasabadan ballan lagu xusay 6 sano guuradii ka soo wareegtay xurriyadda Soomaaliya markii ay ka qaateen gumeystii Talyaaniga ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo iyo xarunta gobolka Mudug waxaana ka qayb galay madaxweynaha dawladda Puntland Saciid Cabdullaahi DeNI madaxweynaha hore dawladda Puntland Cabdiwali Cali Gaas masuuliyiin iyo dadweyne aad u tiro badan madaxweynaha dawladda Puntland Saciid Cabdullaahi DeNI oo khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa halkaas ka soo jeediyay ayaa ugu horeyntii bulshada Soomaaliyeed ugu hambalyeeyay 2 Luulyo waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan ummada Soomaaliyeed sanad guurada lixdanaad ee ka soo wareegtay midowgii gobollada waqooyi iyo kuwa koonfureed iyo aasaaskii jamhuuriyadda Soomaaliyeed ee 2 July 1960. Waxaa sharaf weyn noo ah inaan xuskan maanta ku qabanayno magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug oo taariikh weyn ku leh dhaqdhaqaaqii xorriyadda iyo baadigoorkii dhisma qaran Soomaaliya. Gobolka Mudug waa hoygii uu ka soo jeeday maskaxdii ka dambeysay SYL ee Yaasiin Cismaan. Waxaan rajaynayaa xafladdan maanta Gaalkacyo lagu qabtay inay dadka reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeed iyo dhammaanteena nageliso ruux cusub oo aan badbaadada dalka Soomaaliyeed ugu istaagin. Madaxweyne DeNI ayaa madaxda xukuumadda federaalka ugu baaqay dalka in la samato bixiyo doorashaduna xilligeeda ay ku dhacdo. Waxaan madaxda Soomaaliyeed ugu baaqayaa inay si xilkasnimo ah iyo mas-uuliyad ku jirto u wajahaan xalinta khilaafaadka siyaasadeed ee ragaadiyay midnimadii iyo wadajirkii Soomaaliyeed. Waxaana si dalka loo samato bixiyo ku baaqayaa in doorashada 2021 ku dhacdo muddo xileedkeeda. Waa in dalka laga joojiyo siyaasadda ku salaysan danaha gaarka ah ee keenaya jahwareerka iyo kala fogaanshaha ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed waxay muqdisho siisay wixii ugu wanaagsanaa oo ah in magaalo madaxdii noqoto. Sidoo kale waxay ku sharfeen inay yeelato maqaam iyada gaar u ah oo aysan inta kale ee magaalooyinka Soomaaliyeed la wadaagin. Waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ugu baaqayaa inuu iska ilaaliyo inuu boor isku qarin oo uusan si xun u doonin oo shacabka walaalaha iyo xildhibaanadii fursadda uu madaxweynaha ku noqday siiyey uusan iska horkeenin. Joojiyana falalka ragaadinaya dhismaha dowladnimada Soomaaliyeed oo ay ugu horeyso fasilinta qabsoomidda doorashada dalka 2021-2022. Sidoo kale waxaan hoggaanka kala duwan ee Soomaaliyeed ugu baaqayaa inay ku kalsoomin in dasarcaad kasta oo keeni kara inaan dib ugu noqonno ama dib uga noqonno meesha aan maanta joogno oo waqti, maal iyo naf nooga soo baxday. Madaxweyne Saciid Cabdullaahi DeNI ayaa soo dhaweeyey go'aankii ka soo baxay baarlamaanka Puntland oo ahaa shirkii madaxweyne Farmaajo ku baaqay 5-7 bisha 7 ee sanadkan inaanay Puntland ka qayb geli doonin. Waxaan soo dhaweynayaa baaqii ka soo baxay baarlamaanka Puntland 29-bishii 6-2020-ka. Talalooda ayaan ku shaqaynayaa anoo tixgelinaya hay-adaha dastuuriga ee Puntland. Saciid Cabdullaahi DeNI madaxweynaha dowladda Puntland ayaa sheegay in la abaabulayo aqalka sare ee Soomaaliya. Waxaan rajaynayaa madaxda dowladda federaalku inuu caqligooda uu soo noqdo. Waxaan u rajaynayaa guddoonka labada aqal, xubnihiisa labada aqal, inay si miyir qabta ay u dhaqmaan. Hifafaalaha hadda socda waxaad moodaa in la baabi'inayo aqalkii sare, in la baabi'inayo federaalizmkii, in la maroorsanayo taladii dalka. Waa u yara egtahay wixii dimuqraadiyaddii Soomaaliya 69-kii lagu majaaxabay. Waxaan rajaynayaa dadka Soomaaliyeed dad laba mar lagama qaniinaa la yiri inaysan dib dambe ugu dhicin khalad, laakiin khaladaadka dowlad dhiska ee socday ee la tacaala. Waan rajaynayaa inay wax walba hagaagaan. Madaxweyne Saciid Cabdullaahi DeNI ayaa bulshada Puntland isna fariin gaara u diray. Waxaan bulshada reer Puntland si gaara ugu baraarujinayaa inaan laysku khaldin dhismaha iyo horumarka iyo shaqada dowladnimo ee Puntland dhexdeeda laga wado iyo geedi socodka siyaasadeed ee dalka Soomaaliya guud ahaan laga wado. Waxaan ballan qaadaynaa inay isaga kaahay khaldamin. Waxaan xoogga saari doonaa dhismaha ciidanka, adkeynta nabadgelyada, midnimada bulshada reer Puntland, horumarinta nidaamka siyaasadeed ee xisaabta badan iyo dhinaca dhaqaalaha iyo kaabayaasha dhaqaalaha oo aan rajaynayno inay wax ka bedeli doonaan nolosha iyo barwaaqada bulshada reer Puntland. Dhammaantiin guulaysta. Ugu dambeyntii madaxweyne DeNI ayaa wuxuu baaq u diray beesha caalamka iyo daneeyayaasha dowladda Soomaaliya. Waxaan ugu baaqayaa beesha caalamka, gaar ahaan daneeyayaasha Soomaaliya, inay gacan ka geystaan sidii lagu badbaadin lahaa geedi socodka dhismaha dowladnimada Soomaaliya oo ay halis ka muuqato. Aysan ku kalsoomin tillaabooyinka marin habaabinta ee madaxda dowladda federaalku
كودا وعبد الرساكرانتو تلفيشك عالمي يساب.